بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن داود يال يدغيستي الكسر وادا برنامج كمدس الشعبك وحليا دانو كالي آتلا سعوتان تيفيغ إرادية شبل واحد أغوستو وكو سنة دوالة ودخول لبي لباتنكا برنامج كمركا لغر هيبا جمعها حليا دانو كالي أياد داوتان أرمها تاغني حالة دالكا أيان كويغنا ما أنت وحان سوق هذا دونا بستة حكومة دهير شبل مدحوينها هير شبل علي عبد الله حسين قودلاوي أيا كود واقع ليس كقولها وسيرد عصبة ما ملكاسي أو ككوبان لا يو كوب يسديت حبناد وسوق جرا وسيره وسير حجنا يو وسير الدولة يال هذا بق وحن أجي دونا عليس كدب عن إلا هاي ترى وسيره إن ما مل ويش أو دب عن دولة ده حكا ترسان هير شبل هوري وحو وجهي سعوليسات دين عمنيغا دقالها إيادو تاسي اي جرتو أيا ولي عباشو حامو جينا يبالها قار غاران كو ديغا هيران مارك اللو ايكو دواقس دقولها وسيردا هادابا سيداي واركتاين كو بيو سيدات الحبنوت دو وسيرا اي يلاتو هير شبل وادو دبرنامشكا وحاديغا ساو عسايب لحالتو دوبو لحداني افر سيداتني افر افرتني افر محمد قيلي ايا تيفيك فرسمين ايا إذا عدى عقلنا ناليه أنا قوى عداني سودو هذا markale waan saaxibayaal qeybaha hore ayaa si aan baqaday hir shabeelle ayaa yeelatay xukuumad cusub kadib markii madaxweyne Cali Guudlaabo uu soo saaray liiska wasiirro tiro badan oo isugu jira wasiirro oo sirka xogeenno wasiir dowladayaal tirada markaa deeqto wareegtada soo baxday ee lagu tixay waa ilaa 28 xubnood xilibaano ku jira baarlamaanka ayaa wasiirro helay xogeyno iyo sidoo kale wasiir dowlad laga dhigay xubno cusubna xukuumadda way ku biireen sidee u aragtaa maxayse ka dhigantaa tir intaas la eeg in maamul goboleed uu wasiir ka dhigo hir shabeelle culaysad ayaa ka jira oo amniga iyo dhaqaalaha ay ugu daran yihiin khilaafaad ayaa sidoo kale ka jira aragtida dadweynaha daawadayaasha dhigistayaasha doodayga la qayb galaya qofka ugu horeeyo haalo asalaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh عبد الله وسلام يا إذا عبد شبل ومحمد علي محمد أو كل ما قاعد يرين الكوري دقن دقن ماذا حمر جدا برنامج كا هذا وماشي كل جيران وفان سنة هاي وهو مقصد سنة والله صعدة أرض غير شبل وحوى الدقة وين أو دولة غير شبل ودولة معنا طول عام كل بحال وين له أنت قبل أيك قبل كان ولا أبي هاي كذا حتى ما دحوا كذا حتى ما دحوينه هو ما عابنا ستين يكون نفسك الوساء وسيرة عندها كلها بكتوجين نذن وكتير أنا كلها وسير كتوجين نذن وأنت بواسود نجي طبعا صار لا بد لنا عبوا يكتيران وسير يكتوجين وسير الدولية هاي الشباب المشاردة هي للدونان إن حفيس وبهن دونان هير شباب الحالة دي دول أخت حتى ما يعطوا دي مدرسنا برضه واحد دجاج كده هرت ما أنت حترن وبهن لك كده فلنا إذا أنا خشيسنا دولة عبد الجحام تقودها هاي الماء هن في الشبل هاي قال لك الربا تذا يسوع على الله هاي الجحام تقول صديق له هاي بالكاس دولة هاي كورو يا بس ما قرأتي واقصي ما كره يجا كلا سوا معنا وسيرة معنا لما قعبر لما قعبنا وحوي آدي آدي وبدين أنت ما دخلنا وحبوك كلا حلينا يعني إسلام دي مقطع بيلها ومركز وحكم أيانه
sida baaso wax lagu qeexto Soomaalida ee diga 4.5 ayuu asagana wax ku xalinaa siyaasay u qabtaa oo yaana wax laga sheeginay kulligooda walaa wasiirada kulligoo hadda balacayay oo ka qaday meelkay kala hayaan laakiin waa uu kala dhigay kulli waa uu kala dhigay mudada waa ku maqnaa maxamed cali laba sano ayay ku qaadatay cali guudlaawe inuu arintaas soo dhiso hadda xukuumadii waa lagu dhawaaqay hir shabeelle maxaad u rajaynaysaa adigu wallaahi hir shabeelle waxaan u rajaynayaa waxa waaye sida wax ku qabsan lahaayaa ayagaa uu laga rabaa waxaan u rajaynayaa inay macnaha ay fikiraan intii lagu baqnaano waa sanaa iyo siyaasadda guud sida madaxweynaha oo macnaha loola dhaqmo ama oo macnaha wax usoo xasilinaya in waa muuqata oo sida ku boqoday 81 wasiir wasiirka xogeynta isugu jiraan waa hawl culus marka si macnaha waxaan u rajaynayaa kulabeyda inay wax qabsadaan dalkoodana gacanta ay kusoo dhigaan badanaa ila waaguna waxa waaye wadamadan waayahay aad baa u mahadsantahay waa mahadsantahay maxamed cali oo degmada xamar jajab iga soo wacay shabeelle ayaa daawanaysaan idaacadda shabeellena waa naga dhegaysanaysaan barnaamijku waa madasha shacabka golaha wasiirada hir shabeelle 18-ka xubnood ee aragtida shacabka soomaaliya ee la sugayaa dabcan in xukuumadda ay ka dhalato tiro intee la-eg ayay noqon kartaa haddii hir shabeelle 100 ay ku dhawaadeen wasiiradeeda oo ku-xogeenay wasiir duulaanle ay ku jiraan aragtida shacabka soomaaliyeed ee dooda igala qaybgalaya waxaad iga soo wacaysaa ibn lixal 7/64/84 daawadayaashii dhegeystayaasha kale ee dooda igala qaybgalaya magacaagii meeshaa joogto xagga farriinta gaabanna waa 4/88 halo assalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu maalin wacan marka hore wacan oo wanaagsan dalab wanaagsan cadaani maada shabeelle farsamada dhammaantiina waa maama raxma oo joogto xaafadda suuq xoolaha waayahay maama raxma barnaamijka kugu soo dhoweynayaa waxaa ka mid tahay saaxiibada nagu tixan suuqa xoolaha hili waa xaaladdu waa sidii marka hore feeralaa ku siiyay waxa waaye ani hir shabeelle waxaa u arkaa yacni cali guudlaawe waa wiil iska dhalinyaree ma fahante haye yacni soomaali waxay ku maamaadaa dhalinyaro in 20 jir in ka boodo uu tala ka boodaa yacni la taliyaha u badsaday aana ugu sabab ah in uu laba sare la maqnaado haddana hal mar bafta u dhahay uu ka dhaco maxaa dhahay 80 intee yacni labada gobol haddii la isku daro intee xabsa uu ka dhisaa 80 qofood iyo kasii badanbo wax markaa waxaa u arkaa aniga iska maaragtay waqti dheedheeres iyo madadaalo laba sarna la sugaay waayna xukuumad tayad baa laga sugaay 80 intaaseti marka cali waxaa leeyahay cali ow madaxweyne cali guudlaabow wiil dhalinyaro aad tahay yacni waxaa madaxaada waa ka waaweyn odayaashaan ebelbi kusoo lafa aruursanaya isaga iska dhiibaa iska dhiilay aniga yacni laakiin maamaraxu markaad eegto waad ogtahay hiiraan tabashay qabeen wasiirada muddo lagu dheganaa laba sano ay qaateen in tirada uu badiyo beelihii la qanciyo madaxweynuhu soo xaq uma laha oo maamulkii wax wada qaybsi lagu yeeshay dabcan wasiirada oo maxaa la dhahaye cadilaanka waxaa maaragtay laabta ku dhisan weya ani hadda naftigeyga laba hiiraan iyo maaragtay iyo shabeelle labadaba hir shabeelle labadaba waa wada degaa arrin beeshiida wataani shay ma aragtay waxaa deertaan oo dood oo weyn oo ka socdana ma u jeedi kolley afka loo buuxiisa sa dareemaayo marka maxaa la dhahay inuu qofna dulmanaado qofna afka loo buuxiyo waaba iska xaraamba middeeda labaad an laakiin laabta waxaan ku dhisan wayaa mudil ninkii dhisaa ka weynay soomaali dhahdaa ma fahante maadaama madaxweyne xasan sheekh oo asagii ahaay ninka dhexda u xirtay oo ma aragtay hir shabeelle inuu wax ka dhigo oo maamul goboleed u sameeyo ninkii dhisay aad jooga macalin kabiirkiisa kabiirka macalinkaa ka weyne ana hadda yacni cali guud laabe waxyaaba dambe uu qasqasi kara maba jirtaa aaminsanahay marka aadaan isalaam maawarir asalaamu calaykum waayahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu hooyo raxma oo suuqa xoolaha degmada hiligwaayo gobolka banaadir joogta arrimaha hir shabeellena aad ula socoto falanqaynta sidaad ka dhehanayso dooda halkeedii bay dhigtay aragtida kale aanu gudbi doonaa
saaxiibadii kala qayb galaya wali qaybaha hore ayaynu ku guda jirnaa fariin kama qodna dooda madaxda shacabka haddaad nagu soo biirtay Hirshabeelle iyo golaha wasiiradan ka hadlaynaa ibla hal todobo 6484 adiga soo wacaysa halo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته على إلها ديق أحمد أو جوك تدقم لك حلا وهي هاي ديق أحمد وكو سلوين يا برامجك هورا موقع قادة تادقو ماذا شعبك مايا قلبت نصيبك نقطسة قلب البوصو العلنة وانو جير قلبت إلهي نصيبك كروية وكو سلوين يا وانا كفر حسن هاينا نقل قيب قادة تدقم برامجك ديق سلو وهرشب اللي جوهر malaahan ilaahay mujeeda ala la fudeey ki weyn ku tahay hirshaba allah nabad ka dhigi Soomaaliya idin waaya dhinaca kale dawladda federaalka gaar ahaan ra'iisul wasaaraha isna waxa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo golaha wasiirada adoo hirshaba la ka tusaal qaadanaya maxaa fulaysa golaha wasiirada Soomaaliya tira ahaan iyo tay ahaan baadigu tira ahaan ee tii ahaan waxa filaa maamda maamul goboleed maam 82 laga magacaabay haye dowladdu dhexe weyn waxaan walaal 200 ka hayaa inuu soo magacaabi doono waa yahay daaqwa ma santahay degmada ka xada ee gobolka Banaadir ayaga soo wacday waa ay ku mahsantaa aragtideeda balse markan qaybaha dhaxtaalka iyo farsamada waaga qaybaha dhaxay aanu soo gaaray saaxiibayaal toos waxaan nagula socotaan Shabeelle TV iyo idaacadda Shabeelle Muqdisho barnaamijku waa madasha shacabka aragtida dadweynaha ayaynu ku guda jirnaa dhismaha xukuumadda Hirshabeelle wasiirada lagu dhawaaqay iyo aragtida dadweynaha ayaan ku eegaynaa barnaamijka Soomaaliya iyo dawladda federaalkeena xukuumadda ayaa la sugaa in lagu dhawaaqo hay'ashe 28 xubnood oo wasiir ah ayay yaratay Hirshabeelle waana ku xigeenno iyo sir dowliyaal ay qayb ka ah dabcan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan ku barnaamijka la qayb galaya telefoonada dib ugu noqonaya iyo qadadka saaxiibadii ugu jira halo asalaamu calaykum halo waayahay waa ka xumaa qadka xiga halo hadaad maqashay soo dhow walaal barnaamijka wa alaykum salaam wa rahma xagee ka soo hadlaysa waa Xasan oo joogsho la dhaxwalaal waaye Xasan oo kugu soo dhaweynaya Hirshabeelle oo Shabeelle dhaxay qayb ka tahay golihii wasiirada lagu dhawaaqay maxay kula taadiga xubnaha la magacaabay cadaarana ku salaamay adiga dhagaystayaasha waxaan leeyahay Xasan waxa aqsan macnaha hadda uu ku soo galay dad oo la socday ka dhahay ana waxaan leeyahay macnaha Cali Guud la Hussein horti macnaha wasiiradu soo magacaabay oo waa magacyo aan la dhaxay waa gartay
maamul goboleed ay horti u shaqeeyaan in qaabkii loo halkaan tan fiirso horti waa Soomaali dib u dhac weyn ay u keenayn hadii aan lahayn ku qoro ay ku leeyd dadba oo xafshe maxluso magacaabay hadii laga reebo Puntland iyo Soomaaliland oo dhigan macnaha dawlad madax banaan noqday oo dadka Soomaali u keenayn taa dowlad waayahay in waad ogtahay tabasha jirta maamulkan oo dadkii wax kala haa oo reer hiraana qayb ka yihiin ayaa diidanaa qaabkii wax ku socdaan dhismaha inuu qanciyo oo tirada u badsado een oo isqancin ay jirto muhiim ah maasha xasanow horta cadaaniyo mid wala xaarta Soomaaliya horta rajayn looga ma qabo in horta cabab gal la qanciyo ama siyaasa la qanciyo horta Soomaaliya inay macnaheedu soo ay macnaheedu wax u keento wanaag u keento laga sugo maalinta dowlad waa gartay oo macnaha hadda waa macnaha rais wasaaraha macnaha dadku macnaha uu saadigu waa la og yahay oo macnaha uu halahan soo gaarsiiyay oo dad la qanciyo u haayo runtana mucaaradka soo baxay in faad walaal adoo tusaale ka qaadanaya Jowhar iyo talaabada uu qaaday Cali Guudlaawe rais wasaaraha Xamse Cabdi Barre xukuumadiisa maxaa filaysaa adigu een tusaalado eegaya qaabkii wax noqon karaan ama aragtidaada oo maxaa ku talin lahayd ana guudlaa hadda macnaa oo macnaa dul istaagno horta macnaa xukuumadda soo dhisay oo 80 iyo 100 inay ka macnaa horta aan rajaynaya horta waa qabad fiican laga sugu maayo oo laba sano ma fadhay waxna ma qaban lama dacwoodo xafiis male oo ku shaqeeyo waxa laga sugu maayo Cali Guudlaa kubi hormay maray marayaan mid kalena hadii macnaa beel la qanciyo abeyna ur la qanciyana oo la qancinaayo oo dowladda maadba oo siyaasi ma jaxaanayo Soomaali dibadda dhacay uu keenay intaad la cadaaliyo waa gartay ana waxaan dhihi lahaa Soomaaliya madaxweyne wadanka xukuma loo baahan yahay oo ciidan leh oo awood leh haddii urur iyo macnaha dad macnaha siyaasi dan gooniya la ugu ka qabiyeysan yahay la qancinayana wax faa'iido ma keenayso ana waa u dibadda Soomaaliya waana maalinta cadaaniga maxaa ku baaqaysaa marka adigu ana waxaa ku baaqayaa macnaha Soomaaliya waa la og yahay ma ka timid oo dawladdii wanaagsaneed iyo dawladdii macnaha wadanka horumarsay dawladdii dhexe qasab wax lama arkin siyaasi ayaa horgoodayay hadda xamar waa la kala degan yahay haddaba runta la sheego nin la arsay xafiiskiisa uu joogo qoriisa waa sa beel la arsay xafiiskeeda joogtaan taa dowlad cadaan yahay waayahay waa mahadsan tahay xasan oo shabeelahay dhexayga soo wacay oo barnaamijkaaga la qaybgalayay qaybaha dambe ayaan ku soconaa iyo barnaamijka shabeelle TV iyo raadiyaha ayaa nagala socotaan dadweynaha iyo khadka telefoonada haddii nagu soo biirtay barnaamijka arrimaha heer shabeel aan ugu hadlaynaa aragtida kale ee dadweynaha. Halo, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam walaalaha salaamada saaxiibkii cadaani. Waa kugu soo dhaweynayaa bal aragtidaada maxay kula tahay dooda barnaamijka? Walaal barnaamijka horta galabtan aan ku soo biiri gooday. Soo. Aragtida waxa ay ila tahay hanigeeniyo horta walaal horta si adiga asayasi Hirshabeel wasiirada lagu dhawaaqay dabcan iyo wax qabad haday noqoto Jowhar ka warran adiga talaabada uu qaaday Cali Guudlaawe Halo waayahay telefoonka ka go'ay dabcan waa rajaynayaa inaan sala doono saaxiibada kale ayaan ku soconaya iyo waliba madasha shacabka aragtida dadweynaha Soomaaliya garan arrimaha Hirshabeelan ku eegina iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay Halo assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullah Usman Adani adigii saaxiibka farsamada ka saacidaayo saaxiibada barnaamijkaaga hore uu qayb noqday kuwa soo burinayo dhamaan waxaan leeyahay casri wanaagsan. Wanaagsan oo wacan Abdulqadir magacay dhameystir hore u galdooda iyo barnaamijka. Aad iyo aad magacaygu waa Abdulqadir Maxamed Badmada Hilway ayaan ku suganahay saaxiib runaantii cadaaniyo wax laba yaabo waaye runaantii maamul goboleed yar oo laba gobol ka kooban oo 80 macnaha maaragtay wasiir iyo wasiir ku xigeen loo magacaabay horta macnaha waa kaafi iyo kaldheeri waaye haddii aan si u firiyana macnaha waa shaqo abuur aan isri macnaha labada gobol ayaa macnaha wax qeybsaday waxay dhahnaa daa maaragt waxa waaye adduunka shaqo abuur mas-uuliyiintii wasiirada kala jeeda dabcan ee la magacaabay xildhibaana ku jira oo barwaanka ka mid ahaa hadda tirada macnaha la magacaabay aad iyo aad ayay u fara badan tahay maamulku macnaha maamul yar waaye waa aragtay waa hiiraan iyo wuxuu ka kooban yahay Jowhar canshuurta iyo dhaqaalaha kasoo baxana runaantii kuma fillo
إني وسيرت أنت وسير أنت سلك مارك وحواي لولا قبل الله ما قعد أرتع عنك معنا وعن وركا قابسان وركا رمانتي وايو مركي ودنكو أجمد إيه بقالها عثمات وحول بيتو وسكوف الله دينك سو ودن بيرلي هوي هاي عشورتك سو أروتي مارك وحواي بقالها وكوف الله هاي لكن سمعنا مامول كنا معنا مامول مارك وحواي اللي سكوه سيستو سكو تكتاجه واي رمانتي أنت عشان وما شغلي كتير أنا من سنة يعني ذا. لكن عبد الغادر ولا بس أنا كوقة على جود لاوي هدي مرك تبان وسيرة ملباتن وكوكوبي لها ما حد علها وأذو إيجي ولي تبش أجرتها هاد حل بنا هاد لي أو بلدوي كسر جيدا كم أقرأ عسنين بالليه وسيرة ولا مجابي ترى أنا هذا اللب ذي معنا. أدي أدي معنا إن كان نهت بلي أدي نهت عداني ولا ما كان عكره. إنك استوى إيشوا أي تاي أخبار فرق بدن وكل كل ما مول جوالات كاس إنك أس إنك اللي قلت جناين معنا هو أندريم كرنا وايو إنك أس وقت كاس وها كوكا تي مارك تي وها واي وها جارسي إن مارك اللي قلت جيني هاي ما أنت أنا هرت هذا مارك تي سكفو جي ومارك تي أوري ورد هاد وأندريدا ولا لين هاي أن أول قرصنا دي أوري راح الله دمر عنا دي سيلو فيريو مركنيو عدانيو وها لا يعني كاس أوجا هرت وهالجماعي sidii wax shaqo fujikaro una shaqo fujina hadana maareeyta waxa waa intaas aku kala taasilayahay laakiin maamulku waayay ugu dambeyntii xagga federaalka ama fila Soomaaliya xafiiska raisul wasaaraha mashquula ka jira golihii wasiiradu ku dhawaaqi doona maxay kula taadin caadigu wallahi maamul goboleedba maanta hadii maareeyta waxa waa intaas maareeyta waxa waa loo magacaabayo laba gobol ka taagan oo laba gobol macna maareeyta ugu awood badan tahay oo loo yahay inta kala taa wax yar soo raaci yihiin xamaro maareeyta waxa waa Soomaaliyo dhan ay degan tahay maanta hadii maareeyta la yiraahdo maamul goboleedkii maareeyta waxa waa saasi wasiiradu intaas marayaan anagana intaas aan la siiyay dhan waa cilad soo bixi karto waaye marka waxaan leeyahay maareeyay raisul wasaaraha hadda magacaabada ku jira runaanti wasaaradaha ay sharuub ku dareeyo hadda 32 ay jireen marka waxaan leeyahay dad badan waxaan keenin maayaan laakiin shaqo ayaa wax keenaysa waa maasantaa Cabdiqaadir Maxamed oo degmada Heliwa ee gobolka Banaadir ga soo caayo ha barnaamijka qaybaha dambe ayaan eegaya iyo barnaamijka yeeshee geela ayay gacnaha tinay farsamada gabagabadii aynu soo gaarnay gunaanadka barnaamijka qaadka telefoonada ee dadweynaha saaxiibada ee gala qayb galaya aan ku noqdo daawadaha qadka ku jira ama dhigistaha assalaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaalaha shaqo joogo degmada wada jir gaar aan magaalada Muqdisho waayahay magaca igu celi soo dhawna markii hore walaalaha soo dhawahay shabeelan aad iyo aad ugu baahsan tahay fikraddii ka aruurinaysa dadweynaha Soomaaliyeed magacaygana adan ku celi waa Ibrahim Saaqo jooga degmada wada jir walaalada waaya Ibrahim waa kugu soo dhaweynaya xaaladda Hirshabeelada oo eegaya iyo wasiirada lagu dhawaaqay maxay kula tahay adigu
والله وزير دور تمان تير شبال الغدوة وزير أو آدي آدي حد وبحثاً واي سيدة نصو مالي وروحي قدها وما ماذا وحف ربنا وحترين وحير وحترا يا كفي عن مركع القود له ومحا عملا انا مسكح لك وريدين فيه وما ضب سجار عن وحقوف جيئوه ايبا مقع وزير ومقع وزير بحولات وزير في الجين قدها تاي أكد على أمالاهي الشبال مركة راح على قرب علي قول الله إنه جيب له سكولة توزير وكوبان ومامو قوله اللي إنه ثلاثين وقياله إنك استوادي هيلان هاي تاي لابد قول الله إلا بدأت قولنا لابد بيل وقوة ودبن أبقى لي حوالي إينا الدين جاران إلا دوهي كسو أطاقن كهيلان ووقت والبنا وحي حقاس إلا دوهي قولان إن عاصمة اللي قد جوهر مدحوينان عبدنا وايا وحقبت أذو إيقيا إن دلنرا لما قعبت دبعان أو في فرعون إن مامو كانوا واد أكتا هاي تاني مركي اللي ديساي هر مرة ديسا أذو وقابسي مركي الله يقوم مامو القبلة جدك له محاكا فليسا قولها مسيرة دا كوب سددكا والله قولها وزيرة دا إيهور تعلنتان أوسان ودهراته الشبالة او الا مدلل بسنا على قود لا وزير حتى رسول مقعه وامام الطورو وكعوا ددكن هدا عوار اي هيسته دباسه فربدان او جر امني غدنكيسنا الاد اي كجرتو marka kulli horta meeshan waxa maanta wax sahi kara amba wax hagaaji kara ninku ugu sareeyo marka arintan waa gacantiisu ka baxday al guud la waxaan leelahay in xilkan isku wareejiyo kulli banka asiga oo maanta beel ahaan oo ku tirsanayo waxay heystaan caasimadda waay marka cilada waxay ka taagan tahay caasimadda jiwaar ee dowlad dhiga dhinaca xilki madaxweynaha weynimadana isla jiwaar mal aadina waay banka hiiraan waxay ka murmayaan inta iyaga madaxweynaha ay ka helaan caasimadda oo baladweyna loogu dhigo ciladaas waa soconay marka kulli waxaan anigu u baaq lahayn labada maamul kulli wax kala harama in ay wada fadhiistaan sida ay wax ku kala qaybsan karaan Soomaali wiligeed ay ku kala qaybsan jirtana ku kala qaybsadaan marka midaasan uu baaqa Cali Guud laabana maanta waa Soomaalida dhan oo ka yaabsan wallah waa maasan tahay aragtida Ibrahim ay ahayd oo degmada Wadajir iga soo wacay oo barnaamijkayga la qaybgelayay waa yahay dood markaas ka qaybgelis waxaan ka codsan inaan arab baabin koox ama qabiil ee aragtidaada aad ku saleyso dooda uun hiiraan iyo shabeelaha dhexe ayaa oran kartaa dib amarka rarto inaad tilmaamto in bulshada hir shabeel ku aftirsata hadii laakiin aan hoos u daadagno arrimo qabiil ama arrimo kooxeed aan galana dooda dabcan meel kale inala aadi doonta marka waxaan codsanayaa in si guud barnaamijkan u eegno in maadaama toosna loo daawanayo idaacadna uu toos uga baxayo aragtida kale saaxiibadeyga la qayb galaya laba iyo hal maadaama gunaanadkan soo gaaray barnaamijka oo aan ku eegayna hir shabeelle oo ogola wasiirro yeelatay aragtida shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan ku eegay qaybgalaya dood barnaamijka assalaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullah waxa ku soo dhawaynaya maalin wanaagsan marka hore wanaagsan oo aan walaal waa Saciid Cabdi oo ka soo wacay gobolka Shabeellaha oo gaar ahaan degmada Afgooye waa yahay Afgooye dabcan iyo Shabeellaha dhab halka la eego waa deris dhawaaqa Johor ka soo yeeray muxuu kula muuqdaa adigu walaal horta waa mahadsan tahay anaga haddaan Shabeellaha hoosanahay dowr goboleedka Koonfur Galbeed saddex gobol oo aad waaweyn bay ka kooban tahay ma garatay hay baad ahaan waa ka weynahay labadan gobol oo maareeyay gobolka Shabeellaha dhexe iyo magaalada gobolka aan jiraan mudan haddana maanta waa la yaabannaa markaan maqlay 18 wasiirro ayaa maareeyay Cali Maxamed Guudla oo ku dhawaaqay oo u baahan maareeyay xafiisyada ku shaqeeyaan annagoo og gobolka dhaqaalaha inuu aad iyo aad u liito oo maanta ma arkaysaa wax soo saar uu salaheen dekada uu salaheen waxaan shuruud meelaha ay ka soo galay in jirin khayraadkii la rabay laga faa'iideysto oo beerahana maareeyay si la rabay looga faa'iideysan waayay abaaran ay gobolka ay ku dhufteen marka arrintaas waxay la noqotay gobol kala xirxiran oo haddana maanta la leeyahay dhaqaalaha laakiin Saciid oo dhinaca kale markaad ka eegto waad ogtahay culays iyo khilaafaad ayaa ka jiray hir shabeelle oo Johor iyo Baladweyn u dhaxeeyay laba sano ay qaadatay golahan la soo dhiso tirada badan soo muuqatay madaxweynuhu qancinayo bulshada hir shabeelle walaal horta hir shabeelle
saas ku dhis maray oo ku qancayaan wad ogtahay meesha la kala joogo oo la kala saalin yahay dadku dhalin ku sarayaan qaar baa waxay leeyihiin dowhar madaxweynina ayada qaatay caasimada ayada qaatay anagu waxba maan helin gobolka Hiiraan matalada ma garatay haay taasi waxay u baahan tahay marka rafiiso shaad weyn bay u baahan tahay aniga isma dhahay ma aragtay caasimad iyo madaxweyne ayaa qaatay in lagu eedeynayo haddana la yiraahdo fikrada ayuu badiyay aniga isma dhahay waxaan isleeyahay arrintaas in maaragtay dib loo fiiriyo ka wasiirna uma baahno waxay u baahan yihiin wasiiro yar oo tiro yar oo 25 ah taasi kulli qancinteeda ogayaasha iyo dhaqanka ilala kaashada ayaan jeclaan lahaa waa mahadsan tahay saciid cammey oo magaalada afgooye iga soo wacay oo barnaamijkaga la qaybgalayay qofka ugu dambeeya ayaana fursada siinayaa barnaamijka xagga dadweynaha ama dhageystayaasha nasiib ku yeeshay barnaamijka inuu noo soo gabagabeeyo saaxiibada kale ku cunur daaranaya maadaama waqtigoodu idlaaday barnaamijka arrimaha hirshabeelle golaha wasiiradan ku eegaynay yaa ugu dambeeya halo asalaamu calaykum halo waxaan u gudbi doonaa qofka xiga ee barnaamijka dabcan nasiib ku yeeshay maadaama qadkan isma maqli weyne iyo haddii qadka lagu jiro barnaamijka asalaamu calaykum telefoonkayga la soco walaal magacaaga meesha ka soo hadlaysa barnaamijka waa ka xumaay qofkaasina qadka ayaa ka go-ay waxaan jeclahay barnaamijka halkaas inaan kusoo gebagabeeyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ayaan u mahadcelinayaa farsamada tv-ga maxamed geelle caaqilnaan naale idaacadda tabintaanigoo caddaani kulan denba waxiisa leh